dhibaataan brofeser cabdi maxamed shucayb oo ka hadli doona kaalinta aqalka sare iyo waajibaadka laga doonayo inay qabtaan xubnaha aqalka sare. balse marka hore aan aragtidiilna maqalno. Aqalka sare markaa fasirno, aqalka sare maxaa la yidhaahdaa, horta maxaa la bixintiisa ayaa u baahan in dib loogu laabto. Aqalka sare maxaa la yidhaahdaa, hadda ka hor markii nimankii founding fathers-kii Maraykanka, maxaa la yidhaahdaa Maraykanka soo sameeyey oo dowladda Maraykanka iyo xorriyadda Maraykanka ka qayb qaatay, oo maxaa la yidhaahdaa fasiri jiray meelo fara badan oo 13 gool baa la sheegaa oo kamid ahaayeen goboladii ugu waaweynaa Maraykanka xilligaas. Waxaa jira maxaa lahaa laba guri oo waaweyn, midna wuxuu ahaa kor ayuu ahaa, midna hoos buu ahaa. Sarkaas erabixinta waxay ahayd qaarna waxaa la jiray aqalka sare, karootana waxaa la jiray aqalka hoose. Marka erabixinta meeshaas ayay ka timid, ma aha wax hadda maxaa la adduunyi xilligan isticmaala, way jiraa wax la jiray aqalka sanadkii, aqalka odayaashii, aqalka baarlamaankii waa lagu kala saaraa, laakiin aqalka hoose iyo aqalka sare maxaa lahaa asal ahaan meeshaas ayay ka timid Maraykanka. wallahi hadda sharciyadiis ma badna. Hadda wasiirka Soomaaliya ee qodobka soo kalwaad baa qeexaya faqradiisa hoose, maxaa la yidhaahdaa, waxay dhahayaan maxaa la yidhaahdaa in dawladanka marka xaalad degdeg uu galo oo maxaa la yidhaahdaa iclaamintiisii doorashada madaxweynaha doorashadiisii ee kala qaada codeyntii waxay lahaa doonaan guddoon oo gaar ah. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa ku qoran 54 xubnood ayuu noqon doonaa maxaa la tirada sare, waxaa lagu qeybin doonaa 18 gobolada Soomaaliya wixii ka horreysa shikoodii, waxaa kala ku qoran 18 gobol, waxaa lagu dhisanaya 3 xubnood baa lagu dhisanayaa, sidaasay tirada kontaas ku dhisanaysaa. Markii wadanka maxaa la yidhaahdaa arrimo xasaasi iyo arrimo go'aan qaadasho u baahan ayay ugu sarreeya ayay qaadahayaan, marka taas bay hadda kusii ku qoran. Laakiin rajo fiican baan ka qabnaa doorasho inay dalka ka dhacdo bacdama ay laba mar hore ay hore u baaqatay. Aad iyo aad baan hadda u rajaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa, ku talin mayna inay dib u dhacdo, ku talamayna inay mataqaanaa in isqabqabsi kala dhaco. Aad iyo aadan u bogaabinaynaa, waana soo dhaweynaynaa doorasho inay dhacdo dalka. Sida doorashooyinka hadda ay u socdaan, aad baan ula dhacsanahay. Guddiga doorashooyinkana hawshiisa si wanaagsan ayuu u wataa. Haddii aanahay dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaana filaynaa doorashadan inay noqoto mid wanaagsan, maadaama lahay 11 qof ya u codeynaysa xildhibaanka, taasi oo ah doorasho dadban kana duwan doorashadii sanadii 2012 ee dhacaysay sanadka 2022. Tan waxay horseedaysaa in qof iyo cod doorashadaasi ay noqoto waa ifafaale wanaagsan. Doorashooyinkana runaantii natiijo wanaagsan ayaan ka filaynaa, si wanaagsana waxa way u socdaan. Inta dhimanne in la sii dardargeliyo oo la dhammaystiro ayaan rajaynaynaa. Okay, doorashadu way wanaagsan tahay, waa kalsooni, waa bisayl, waa yani indhaha bilaada dadku waxay gaarsiinaysaa, horumar bay gaarsiinaysaa, wax badan oo dadku aaminsanaan bay ka lixinaysaa, qabiilkay ka lixinaysaa, cadaalad darrada ka lixinaysaa. Marka doorasho qiimay leedahay. Professor Cabdi Maxamed Shucayb. horta magacaygu waxaa la yidhahdaa cabdi maxamed shucayb la yidhahdaa, professor cabdi maxamed shucayb la yidhahdaa, macalin taariikhda dhiga ee soomaaliya ka dhigi jira, haddana ka dhiga taariikhda afrika, khaas ahaan taariikhda soomaaliya. Barasho wanaagsan. Waa maxay kaalinta aqalka sare ee baarlamaanka? Kaalinta aqalka sare ee baarlamaanka waa sida maaragtay baarlamaanada kale ee adduunka, kaalinta maaragtay aqalka sare waa doorkii uu ka ciyaari lahaa dhismihii dowladnimada, dhismihii maaragtay aqalkii hoose ee baarlamaanka iyo maca isku xilkii dowladda, unbuu doorkaas uu ciyaarayaa. Ama taariikhdee la dooranaya xubnaha aqalka? Taariikhda la dooranaya wax badan baa isbabedelay. Taariikh hadda goor yani waxaan maraynaa markii labaad iyo markii saddexaad oo dib loo dhigayo doorashooyinkii, because of yani mar walba sabab looga dhigayo odayaal baan la soo xulin, maxayba kana dhaqaalaan imaanin 154 xubnood, waqti dheer inay naga qaadatan ka baqaya anigu.
Okay, waa qaab cusub oo ku soo kordhay hadda baarlamaanka Soomaaliya. Sidee buu qaabkan u shaqeynayaa ama qaabkan oo ah aqalka sare siduu uga duwan yahay baarlamaankii hore? Aqalka sare iyo aqalka hoose iyo annaga horta runahaantii marka la yiraahdo xataa federalism maynaan gaarin. Badbaadadeenii ay noqotay oo inaan qaadano noqoto federalismkii waa yahay aqalkan sare waa muhiim. Wuxuu muhiim u yahay la shaqaynta aqalka baarlamaanka. Baarlamaanka shaqadiisii caadigeed waa sharci dejintii. Sharci dejintiisu ku shaqaynayaa. Sharci dejintuna wixii markaas xaddaaf oo maaragtay qaladaad soo baxana oo aqalka sare ayaa maaragtay go-aanka kama dambeynta iska leh. Wixii ansixin ah oo waagii hore baarlamaanka la horkeeni jiray. Baarlamaankii baa la horkeenayaa sidii loo horkeenayaa. Constitutional wixii aan aqalkan sare kama soo horjeesan karaan wixii sharci ah. Ilaan waddanku waa constitutionkiisi in la dhammaystiro marka hore ma dhammaystirna constitutionkii. Constitutionka waddanku yaala ma dhammaystirna. Maxamed Kaynaan madaxa warbaahinta ee gudiga federaalka hirgelinta doorashooyinka dadban Nafisa Geedi Santuur. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Waxaan rabaa guutaal inaan ku sheego aqalka sare guud ahaan inuu ka kooban yahay 14 xubnood oo maamul goboleedyada hadda sameysan iyo kuwa sameysmi doonaba. Mashruuxiinta aqalka sare waxaa soo magacaabi doono maamul goboleedyada kursi kasta ugu yaraan 2 musharax ayuu lahaan doonaa. Xubnaha la soo magacaabay waxa uu codayn doono baarlamaanada maamul goboleedyada. Musharaxii ku guuleystana codeynta ee maamul goboleedkiisa ayuu u mateli doonaa baarlamaanka federaalka. Waa gartay marka tira intee lag ayay noqon doonaan marka xubnihiisu waxaan seenay maxamed Kaynaan. Hadii aad ka wadid oo xubnaha baarlamaanka aqalka sare oo guud meeqa way aad ka wadid su'aasha waxa weeye 14 xubnood ayuu guud ahaan ka koobnaan doonaa. Waa gartay marka waxaad iga wartaa marka qaabka ay ku imaanayaan xubnahaas. Su'aal wanaagsan waa sida aan lagu heshiiyay ay madasha ku heshiisay iyo waajibaadkeena shaqada oo tilmaamaya xubnaha aqalka sare koow waxaa soo magacaabaya ama soo xulaya executive-ka ama fulinta dowlad goboleedyada ama dowlad xubinta ka ah dowlada federaalka madaxdooda markay soo xulaan waxaa la doonayaa ugu yaraan 2 qof in ay kursi waliba u soo xulaan haday 2 soo xulaan ugu yaraan xubnaha mid waa inay gabar noqoto ama ay hablaha ka helaan 100% content marka haday 2 soo magacaabaan mid waa inay gabar noqoto haday 4 soo magacaabaan 2 ayaga soo magacaabaya waxay keenayaan waxay u soo gudbin doonaan gudiga doorashooyinka dadban ee dowlad goboleedka in gudigaas soo eegi doona waxyaabaha looga baahan yahay in musharaxa in uu ka soo baxay kadib markay hubiyaan oo ay xaqiijiyaan ayay waxa u gudbin doonaan baarlamaanka dowlad goboleedka baarlamaanka oo kadib asaga u codeyn doona in u kala codeyn doona xubnaha marka kursi waliba loo soo taagay de qofkii ku guuleysto waa doorasho ayaa kadibna u matalay dowlad goboleedkaas baarlamaanka aqalka sare ee baarlamaanka ba gartay ma jiraan marka wax suruuda oo laga doonayo cidda soo galays waxaan seenayaa maxamed Kaynaan haye maxamed ha sax way shuruudaha jira waxaan rabaa in horta markuu madaxweynaha soo xula wuxuu u soo gudbinayaa gudiga dowlad goboleed ma aha gudiga federaalka markuu u soo gudbiyo shuruudaha laga rabaa qofka waxa weey waa in uu san ka yareen daadiis waa inay san ka yareen 5 ilaa 10 sano waa inuu dabcan qof muwaadin Soomaaliyeed yahay waxa kale laga rabaa inuu dhimirkiisa dhan yahay wax dambi ah in maxkamad si kama dambeys 5 sano la soo dhaafay aysan oga qaadin muwaadinimadiisa Soomaaliyeed waxa kale muhiim ah inaan isla ogaano qofka shuruudaha laga rabo waxa kamida in uu ugu yaraan
shahaado dugsi sare inuu heysto way ugu yaraan waxa kale oo jira lacag ayaa laga doonayaa inuu bixiyo waa 10,000 ee qofka ragga ee hablahana 5,000 waa gartay marka dhinaca kale waxa idiga warantaa waxaad ogtahay marka aad feeriso in hawsha la idin ka sugay inay tahay in hawl aad muhiim u ah marka maxaad leedahay ka aqoon yahay inkastoo in hawshuna ay tahay arimo doorashada Soomaalidu way ka faa'iideeyaan nidaamkan iyo doorashadan dadban gutaal waxaan u maleynayaa doorashadan inay tahay doorasho aan wadanka hore u soo marin kana gidisan tii dhacday 2012ka ma aha doorashada caalamiga ah ee la yaqaan ee qof iyo cod marka waxa ila tahay mid nidaam aan ka baran doono inkastoo sidoo maxamed sheegay doorasho baarlamaanka markay timaado ay dadkeena yaqaanaan sida parliamentarianka loo doorto inkastoo odayaashi dhaqameedka ee 2012ka soo doorteen 16ka waxay uga duwanaanay 11 qof ayaa jufo kasto u dooranaysa xildhibaankiisa marka waa mid gaar ah waa mid dadka ay arkayaan waa mid kor joogtiyaal lahaan doonto oo caalami ah oo dibadda ka socoto ama dalka ka socoto bulshada rayidka ayaa ka qayb gali doonto warbaahinta ayaa ka qayb gali doonto waa mid ay dadko dhan u yeelan doonaan access ama ay markaati ka noqon doonaan habka ay u dhaceyso doorashadan marka dadka way ka faa'iideysan karaan ayadoo continue ko ah birina waxaan rajaynaynaa ilaah duuraada 2020 inaan u gudubno qof iyo cod waa gartay nafiso sida horaba aad u saacaysan doorashooyinku waxa ka dhici doonaan ilaa iyo magaalooyinka kala duwan oo Soomaali ka mid ah marka adinku waxaad ku eegtiin Muqdisho oo kaliya mise deegaan walba oo doorashada ay ku dhacayso waxaad tiyaalada ku leedeen joogitaan sidii oo maxaa la yiraahdaa gudiga federaalka waajibaadkiisa waxaa ka mid ah inuu kor joogo ka noqdo markii doorashooyinka dhacaayaan waqtiga doorashooyinka lagu jiro ee wax la dooranay marka gudigan federaalka xubno ka mid ah ayaa meel kasto loogu talagalay sida cadaado kale Kismaayo kale garowgu kale ayay joogi doonaan xubno kamida oo kormeera ama kor joogto ka ahaan doono sida ay u dhaceyso doorashada waay ugu dambeyn waxaan rabaa labadiinaba inaad in weydiiyo marka maxay tahay ka gudde ahaan fariinta aad u dareysaan shacabka Soomaaliyeed maxayse idin la tahay way uga dhigan tahay doorashadani inay ka dhacdo Soomaaliya markan ani waxa ila tahay inay tahay guul dadka Soomaalidu u soo hoyatay in sanadkan doorasho la qabto ay tahay doorashadana doorasho ka gidisan kuwi aan hore u noqon u naqaanay sida doorashooyinkii odayaasha ay soo xuri jireen xildhibaanada ay doorashadan tahay doorasho xubno kale ee bulshada rayidka kamid ah ama meeshii doonaan qabiilaha doonaan ka socdaan ay wax dooran doonaan marka waa wax lagu farxo waa guul aan gaarnay waa step ama een hormar aan gaarnay ay ila tahay ay ila muuqataa marka waana wax lagu farxo waxaan rajaynaynaa doorashadan inay si nabad ah ummada dhan ku qancsan yihiin anagana aan noqono gudiyo ka heer gobol iyo kan federaalba kasbada kalsoonida shacabka Soomaaliyeed aadans haye maanaad waa ayidaya inta ay nafsatire waxa kale aan rabaa inaan ilaahdo runtii ummada Soomaaliyeed horta anaga gudi ahaan mahadcelin ayaan mar waliba diyaar u lahayn waxay runtii mar waliba gudiga la garab taagnaayeen inay yihiin dad aad u fahamsan masirka umadana ka fikiray mar waliba iyo xaalka wadanka dad aad u fahamsan ayaan dadku Soomaaliyeed dhamaantood markaan la kulanno ama aan meelaha kula kulanno aan dareyna marka inay fahamsan yihiin arrimaha ee mar waliba garab taagayeen aad baan uga mahadcelinaynaa 2012ka dawladdi aan sameysanay waxa lagu sameeyay Muqdisho kaliya dawladdii ka horeysay wadanka banaankiisa lagu soo sameeyay dawladda cusub ee iman doonta xal dhibaanada aqalka sare iyo golaha shacabka waxay noqon doonaan dad lagu soo doortay dawlad goboleedyada iyo magaalada madaxdooda meesha waxa kaaga cad inaan u socono in marka dambana deegaanada hoose lagu soo dooran doono marka waxaan rabnaa inay nala fahmaan waana fahamsan yihiin runtii anaga dadkan ka midnahay waan ogsoona yaacni inaan waxaan rabnaa aan isla ogaano inay ay kala mid tahay geediga aan ku jirno iyo meesha aan socono oo ah mustaqbalka in la gaaro xaafad waliba in ay soo doorato qofka asaga matalay oo ay kula xisaabtami karaan waxa uu qofka qabtay si looga baxo hebel waxa lagu doortay reer fulaan iyo odayba qoray kale in laga bixdo marka halkaas aan u soconaa ayadana waxaan rajaynayaa inay nala fahamsan yihiin waan nala fahamsan yihiin waan u mahadcelinayaa
waxaan ku iri war armaad weynaanaysa ha war waqti la jiftaa la jooga waqti la jiifto meel la joogaa adiga kawan un tubanaya war kawan iska tubanaysaa war waa ka tagtay kawan la tunto maanta inta la aaday waxa la aaday dalkii in la difaaco doonaya yaa soo galay wadankii waxa la rabaa doorasho in lagu qabto doorashadu waxa waaye in la difaaco wadanka ciidamadii lala shaqeeyo askare ka kac meesha walaale horta far kaligaad foorma dhaqdaa war maya maya ma dhaqdo aan kaligay maxaa samaynaha maahid kaliga soomaaliya dhammaan banaanka taagan ee u soo bax banaanka adiga waan kala ordiwaa soomaali kala ordi ma aan qaban karaa joogsad maan dhahaa maya orordi mayso isku siyaad u socotiin howlaad gudowadiin waxbaa in ka dhexeeya marka waxaan kaa rabaa inaad raacdid waanu shaqaynaynaa dalkan u shaqaynaynaa waanu badbaadinaynaa dalka iyaga iyo dadka iyaga qofkii wax garata waxaan rabaa waddanka inuu u shaqeeyo oo horumar gaarsiimaysa laakiin sharaf inaan ku dhibatoiyo magaca la rabaa amnigii doorashada yaa sugaaya waxaa laa horta ilaahay yaa sugaaya ka sokow laakiin gacmahaada waa inaad ugeysid abaa imaqaloor ana adiga fuurkayga waa kaa jeclaha runtaa waaye doorashada marka la galaya abniga in laga shaqeeyo oo shacabka iyo ciidanka ay isgarabsadaan waa mid loo baahan yahay waa kula dadaala waa ku raaca waa kula jira oo dadka kale la shaqeeya nabadda diidaya oo doorashada markii la gala carqabadaynaya dadkaasaan farta ku fiifiiqa an in loo baahan yahay ciidanka shacabka waa isku duuban in loo baahan yahay soomaaliya isku duuban in loo baahan yahay dalkeenoo barwaaqo ah in loo baahan yahay sheegaa xornimada gambaa la doonayaa danteena guud baa la doonayaa xukun daacadaa la doonayaa diris walaalaa duul sokee dadkoo ah dadkoo ah baa la doonayaa dalkeena hooyo wowna deeqi hala daryeelo wowna deeqi hala daryeelo dalkeena hooyo wowna deeqi hala daryeelo wowna deeqi hala daryeelo wowna deeqi hala daryeelo wowna deeqi hala daryeelo wowna deeqi hala daryeelo